konton qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Cilbirde ee gobolka Bakool ayaa waxaa deeq raashin soo gaasiisay hay'adda Danish iyadoo u soo marsiisay hay'adda Takul Somali Community oo markii magaceeda loo soo gaabay loo yaqaan Tasco. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi hadalla ka jeediyay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee la soo gaarsiiyay deeqdan raashinka ee ka timid hay'adda Danish. تمر يعني لسيه وحال لسيسي هايد هايد دي كان الله وبركيه وحي الله هذا وحن ما حد علنا إياه هايد تاكونو قول لسيسي أبوك هاف فورة هاف فريسة هاف سكرة عاقل سنين يتمر نوع قيمسي أيان ما هذا هو علنا إياه تقمد العلبر تقلو جوغة waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Cilbirde ee gobolka Bakool Maxmuud Maxamed Takhur iyo sidoo kale Sheikh Abukar Xasan Cil oo ka wakiil ahaa hay'adda Tasco ee deeqda raashinkaasi soo gaarsiisay degmada Cilbirde ee gobolka Bakool. Maanta meeshan waxaa lagu qaybinayaa kaalmo ay soo direen dad muslimiin ah hay'adda Danish Muslim Aid oo ay u soo marisay NGO-ga Takulo Somali Community oo maanta ku siinaya dad afur, dadkaasoo cadadkiisu u dhan yahay 50 qof oo la siinayo half bariis iyo half bura iyo half sokora iyo caagad saliid iyo timir oo ay ugu talagaleen dadkaasi baahan inay ku afuraan ay ugu talagaleen baan maanta ka soo qayb galay xafladdeedii annagoo ah degmada Cilbirde culimadeedii in dadka wixii loo soo diray uu gaaray baan xaqiijinaynaa. waxaa weeyaan marka baahidu way iska badan tahay maadaama markii ugu horreysay oo intii ogo taakulo deeqdii ay soo gaarsiisay hay'addaasi ay tahay markii ugu horreysay ay ka qaybisay degmada Cilbirde gobolka Bakool ismaamulka Koonfur Galbeed. marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mahadi ha ka gaadho hay'adahaas islaamka ee dadka wax soo gaarsiiyey. sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kaalmo dad muslimiina masaakiina barkood ay baahiyo gaara qabaan meel lagu kaalmaynayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay noo tahay. waxaan u mahad celinayaa hay'adda Danish Muslim Aid oo deeq noo soo mari u soo marisay dadkan tabaalaysan, hay'adda kale Takulo Somali Community aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. annagana insha allahu tacaala wixii aad noo soo wakiilataan sida qiimaha badane ay aan shaqaalihiin ay noo soo gaarsiiyeen ee noola kaashadeen ayaan annaguna ugu garab taaganay insha allah. degmada Cilbirde ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii tan iyo markii dhidabada loo taagay maamul goboleedkii ka horreeyey ee madaxweynaha ka ahaa Sheikh Xasan Sheikh Aadan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee hadda xilka sii hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen in aysan helin xuquuqdii ay xaq u lahayd islamarkaana ku lahayd deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama ay tahay degmo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. dadkeedii ayaa waxa ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin fara badan iyagoo ay ka xiran yihiin wadooyinkii ay ka adeegan jireen sida wadada Beledweyne Xamar iyo guud ahaanba degmooyinka Soomaaliya wadooyinka ka soo gala. degmada Cilbirde ee gobolka Bakool ayaa waxa ay tahay degmooyinka Bakool ka tirsan islamarkaana go'doonka ku hayaan ururka Al-Shabaab. tan iyo sanadkii 2006 ma helin xuquuqdii ay lahayd degmada Cilbirde ee gobolka Bakool. dadkeedina waxa ay yihiin dad intoodii badan noloshoodii ay ku tirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha maadaama guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin dadka ku nool dad noloshoodi ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha nool. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Cilbirde, gobolka Bakool.